kusoo dhawaada warka galabnimo caalam sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sarkan beelka furu daa wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo isniin ah khudbad xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah xildhibaan mahad salaad oo jawaab culus siiyay filla soomaaliya madaxweyne farmaajana ku jeejeesay sidoo kale kenya oo jawaab culus ka bixisay safiirada la kala qaatay ee dalka xildhibaan mahad salaad ayaa ka hadlay go'aankii ay dowladda soomaaliya shalay ku ceyrisay safiirkii kenya ee soomaaliya lucas tumbo uguna yeeratay midkeeda nairobi maxamed nuur tarsan waxaan maqli jiray habar dhali weysay aleelo ku waalatay inta aan ognahay kenya waxba kama hadlaynin soomaaliya marka laga reebo in ay ka diiday farmaajo in ay u soo afduubaan madaxweyne axmed madoobe una keenaan isagoo lugaha iyo gacmaha ka xiran ayuu yidhi xildhibaan mahad salaad xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in safiirka la sheegayay in la eryay aanu badalka joogin xogtaasi oo sidoo kale ay xaqiijisay warbaahinta calansida media islamarkaasina safiirka ay soomaaliya sheegtay inay irisay uu mar hobra ka tagay dalka islamarkaasina dalkiisu ku laabtay xildhibaan mahad salaad waxa uu yidhi waxaa kale oo ceeb iyo foolxumo ahi ayna ahayd in laga xishoodo safiirka kenya ee la sheegay in uu dalka isaga baxo maba joogo soomaaliya oo mar hore ayuu dalkiisa u laabtay safiirkeena kenya inoo fadhiyana muqdisho ayuu dhex meeraysanayaa ayuu yidhi xildhibaan mahad salaad oo maxamed nuur tarsan islamarkaasina uu mar horeba dalka gudihiisa jooga islamarkaasina muqdisho iska dhex wareegayo mahad salaad ayaa tallaabooyinka ku macneeyey iskuday madaxweyne farmaajo uu cadow cusub uga abuuraya soomaalida taasi oo qayb ka ah ololihiisa doorashada farmaajo waan ku ognahay 2017 itoobiya ayaa cadow ahay in aad doorasho ku gashay marka 2020 kenya ayaa cadow ah cod noogu heli maysid ee beenta iyo boor isku qariska maad naga dhaaftid walaalow ayuu yidhi xildhibaan mahad salaad islamarkaasina si xun u bahdilay 2017 sida la wada ogyahay madaxweyne farmaajo ayaa doorashada ku galay in itoobiya uu ka dhigay cadowga koowaad ee ummadda soomaaliyeed markay xilka u qabtana isbedelay islamarkaasina ka dhigtay gacantiisa midig iminka 2020 kenya ayuu cadow ka dhiganayaa haddii laga qaadana xagga ayuu kasoo jeesanayaa ama nairobi ayuu degi doonaa dhinaca kale kenya oo ka jawaabtay go'aankii soomaaliya ku soo ceyrisay safiirkeeda dowladda kenya ayaa jawaab kooban ka bixisa go'aankii ay dowladda federaalka soomaaliya ku ceyrisay safiirka kenya ee muqdisho uguna yeertay midkii soomaaliya ee nairobi go'aanka soomaaliya ayaa yimid iyadoo dowladda federaalka ay kenya ku eedeysay inay faragelin qaawan ay ku hayso arrimaha gudaha soomaaliya isla markaasina ay madaxweynaha jubbaland la kaashanayso sidii ay u fashilin lahayd heshiiska doorashooyinka qaranka xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda kenya master kamau ayaa u sheegay wargeyska daily nation in nairobi ay ka xun tahay go'aanka ay dib ugu soo yeeratay safiirkeeda wuxuuna ballan qaaday in labada dal ay arrintaani uga wada hadli doonaan hab diblomaasiyadeed waxaan arrintaani ugu jawaabi doonaa marinada rasmiga ah sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu yidhi master kamau go'aanka soomaaliya ayaa yimid iyada oo saraakiisha dowladda kenya ay dhowaan muujiyeen inay doonayaan in soomaaliya kala hadlaan ganacsiga iyo fududeynta dhaqdhaqaaqyada shacabka xilli soomaaliya ay mamnuucday jaadka kenya ka imaan jiray xoghayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya maxamed cali nuur oo ku dhawaaqay go'aanka soomaaliya ayaa yidhi dowladda federaalka soomaaliya waxaa u muuqata in dowladda kenya ay si bareer ahi u faragelinayso arrimaha gudaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyadoo cadaadis ku haysa madaxweynaha jubbaland axmed madoobe sidii uu u fulin lahaa qorshaheeda ku aadan faragelinta iyo carqaladaynta heshiiskii siyaasadeed ee doorashada soomaaliya laga gaaray dhinaca kale shir degdeg ah oo laga yeeshay amniga magaalada muqdisho guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka banaadir cali cabdi wardheere cali yare ayaa aqalka dowladda hoose maanta kulan kula qaatay guddoomiye ku-xigeenada amniga degmooyinka gobolka banaadir kulanka ayaa waxaa warbixin ku saabsan xaaladda amniga looga dhagaystay maamulada degmooyinka waxaana intaasi kadib guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda kula dardaarmay inay labalaabaan howlaha shaqo ee ay u hayaan bulshada soomaaliyeed kulanka waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee amniga la taliya haduqa magaalada muqdisho dhinaca amniga iyo agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka banaadir kulankani ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay falal amni darro ka dhacayeen magaalada muqdisho islamarkaana uu ka dhacay qarax ismiidaamin ahaa oo lagu dilay ku dhawaad 10 dhallinyaro ah islamarkaasina ummadda soomaaliyeed si weyn uga caroodeen xog xasaasi cumar finish oo hanjabaad cusub mar kale u diray mucaaradka oo ugu yeeray kuwa u adeegaya shisheeye maamulka gobolka banaadir ayaa digniin iyo hanjabaad cusub u jeediyey musharaxiinta madaxweynaha ee mucaaradka ahi maalmo kadib markii duqa muqdisho cumar finish oo aayad qur-aan ahi u adeegsaday in xubnahaasi la dili karo islamarkaasina si weyn loogu carooday warqad ka soo baxday
maamulka ayaa loogu jawaabay qoraal ay musharaxiinta ugu falceliyeen hanjabaadii dilka ahayd ee Cumar Fini soo saaray, waxaana maamulka uu musharaxiinta ku tilmaamay kuwa adeegaya shisheeye. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu aad ugu xun yahay qoraalka lagu faafiyey baraha bulshada ayna soo saareen qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha dalka 2022-ka oo lagu qoray eed iyo cambaareyn aan sal iyo raadba lahayn oo loo jeediyey madaxda qaranka ee dalka iyo guddoomiyaha gobolka, loona tarjumay si qaldan iyada oo ay musharaxiinta ka lahaayeen qoraalkooda dano guracan oo u adeegaya shisheeye, ayaa lagu yiri qoraalka. Maamulka ayaa diray fariin u muuqata hanjabaad uu diraya musharaxiinta mucaaradka. Mar kale ayaa sheegay in xaqiijinta amniga iyo xasiloonida caasimada dalka ay tahay waajib sharci ah, uuna u xil saaran yahay hirgelintiisa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu mar walba ka digayaa habdhaqan kasta hadal iyo ficil ee dhiirigelinaya dib u dhac iyo xasilooni darro, taasoo keeni karta natiijo aan la mahadin, mana ogolaanayo maamulka gobolka marnaba in ay taasi dhacdo, ayaa lagu yiri qoraalka. Hadalkani ayaa loo fasiray mid lagu sheegayo in maamulka uu qaadi karo tallaabo uu qiil uga dhigayo in lagu sugayo amniga oo ka dhan ahay mucaaradka, isla markaasina xataa guryaha mucaaradka haddii la weeraro maamulka gobolka Banaadir lagu garab siinayo, isla markaasina ay ku saxan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, Cumar Finish ayaa mar kale hanjabaad u jeediyey musharaxiinta mucaaradka. Dhinaca kale, madaxweyne dani oo beesha caalamka u gudbiya walaac la xiriira doorashooyinka Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa qasriga madaxtooyada Garowe ku qaabilay wafdi isugu jira qaramada midoobay, midowga Yurub, midowga Afrika iyo eegad, kuwaasi oo uu hoggaamiyo ku xigeenka wakiilka qaramada midoobay Soomaaliya Master Senenga. Madaxweyne Dani ayaa wafdiga la wadaagay aragtida Puntland ee ku aadan xaaladda dalka kala guurka ah ee uu wajahayo dalku, isla markaasina sidii u dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ahi oo aan dib u dhac ku imaan sida lagu sheegay qoraalka soo baxay madaxtooyada Puntland. Wuxuu ugu horreyntii xusay in doorashada meel fog laga keenay, iyada oo u dambeysay heshiiskii 17-dii bishii 9-aad lagu gaaray magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu soo saaray habraacyo loogu talagalay in lagu fududeeyo in xilligeeda ay ku dhacdo doorashada. Wuxuu ahaa kulan waqti fiican qaatay dowladda Puntland, waxay la wadaagtay sidii looga gudbi lahaa marxaladda lagu jiro, sidii loo heli lahaa doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoon yahay oo sharciyad wanaagsan dalka u yeelata, ayuu yiri Dani. Waxa uu intaasi ku sii daray, dabcan howlo badan baa la soo qabtay muddadii u dambeysay heshiiskii 17-dii bishii 9-aad lagu galay Muqdisho madaxda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiiskaasi ku wada galeen baarlamaanka labadiisa qalla ansixiyeen, iyo kii u dambeeyey ee ku saabsanaa habraacyada loogu talagalay in lagu fududeeyo in doorashada ay ku dhacdo. Master Dani ayaa walaac ka muujiyey in si dhammaystiran aan maarayn hannaanka doorashada oo xilliga ay ka dhiman tahay bilooyin kooban, isagoo sheegay inuu rajaynayo doorasho waqtigeeda ku dhacdo oo kalsooni lagu wada qabo, isla markaasina ay ku wada qanacsan yihiin saamilayda siyaasadda. Wixii tabasho ahay oo ka jira qodobada qaarkood waxaan rajaynaynaa in laga wada gudbi doono Puntland mar walba kaalinta ay ku leedahay dowlad dhiska Soomaaliya ay qaadan doonto aragtiyaha xalka lagu heli karo. Waxaan la wadaagnay madaxda maantana soo booqatay, waxaan rajaynaynaa inta dhiman in waqtigeeda ay munaasabka ku tahay aan ka hadli doono, ayuu yiri Dani. Madaxweynaha Puntland oo u muuqda mid iska dhowraya inuu si adag uga hadlo xaaladda dalka oo xilligani laga dayrinayo, ayaa dabacsanaan xoogan ka muujiyey mowqifkii ku aadanaa mucaaradka doorashooyinka, halka madaxweynaha Jubbaland oo hore isku mowqif uga ahaayeen doorashada uu si adag uga hadlay doorashada federaalka. Si kastaba, waxaa muddooyinkii dambe muran baahsan ka taagan doorashooyinka dalka, gaar ahaan guddiyada doorashooyinka oo ay qaadaceen mucaaradku, halka ay weli ku madax adeegayso dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo abuureysa xiisad hor leh oo ka taagan magaalada Muqdisho. Isla markaasina Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waxaa macquul ah inay dheg dhalaq u siinin, isla markaasina ay muddada sii dheeraystaan ama doorasho boobsiisa ay qabtaan.